kasoo qaybgalayaasha martida iyo madaxdaba way salaaman yihiin salaan kadib waxaan rabay in laba arey ilaa iyo saddex arey aan ka dhaho meeshaan ort waxaa farxad ii ah in markay ugu horeysay aan kasoo qeybgalo shirkan farxaday ii tahay dadkii soo qaban qaabiyey madaxdii gudoomiyaasha ay ugu horeeyaan iyo xeilaalyaha guud qaranka ay ku mahadsan yihiin tan kale waxaan rabay wax yar inaan ka sheego ee maxkamadda ciidamada qalabka sida dhammaanteenna waa wada naqaanaa waxaan aada iyo aada uga mahad ceclina golaha wasiirada ay noo xil saareen ay go-aan ka soo saareen oo goobaha ee cadowga laga xoreeyay khawaarijta oo kale ereygaasaan rabaa inaan waxyar aan faafaahiin ka bixiyo golaha wasiiradda adiga maalmo bil ka hor ay wareegto soo saareen ay leeyihiin maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay qaabilsan tahay kiisaska ka dhaco meelaha khawaarijta laga saaray sida isbaarooyinka iyo xadgudubyada aan rabay inaan wax ka dhaho xilsaaristaankaas ama kiisaskaas qaaditaankooda oo maxkamadda ciidamada lagu wareejiyay ma ahan mid maxkamadda toos ae la wareegtay oo oo maxkamadaha rayidka aanan meesha aan tagi karin keliya muhiimadda waxay tahay in inta ay olaadowladda dhexe maxkamad ay ugu sameyneyso ama maamul loo sameynayo kiisaskaas inay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u xil saaran tahay qaaditaankooda iyo soo gudbintooda iyo maxkamadgeentooda iyo xukunkoodaba xadgudubyada sida isbaarooyinka oo kale iyo dilalka meesha ka dhaco iyo kufsiga oo kale in maxkamada ciidamada qalabkiisada ay u xil saaran tahay taas faahfaahiinay iga tahay e ta labaad waxaan rabaa haddaan nahay garsooryaal waxa waaye qofka ilaahay subxaanah watacaala ayaa abuurtay cadaaladna ilaahay agtiisay jirtaa qaacido waxay jirtaa la dhaho rida nnaasi ghaayatun laa tudrak baniaadanka wax walba hadaad u sameyso ama wax walba hadaad u qabato ma raaligelin kartid muhiimadda garsooraha laga rabaa waxaa ah in ilaahay subxaanah watacaalaa keliya uu raaligeliyo waxa asaga uu sameynaayo ama kiisaska asaga uu qaadayo in ay ay naqato kiis oo ilaahay subxaanah watacaala ugu dhowaanayo inkastoo baryahan ay badatay in meeshii la rabay maxkamadaha iyo saldhigyada in loo dacwado ay ahayd loo dacwado facebooka marka wxay kahaboo shacabka ay ku habboon tahay in meeshii facebooka ay u dacwoon lahaayeen ama aa ama meelaha qaarkood ay ka hadli lahaayeen waxaa aada u habboon maadaama dowladda dhexe ay sameysay garsooryaal guddoomiyaal iyo saldhigyo ay jiraan meelaaas in loo dacwado garsoorahana keliya muhiimadiisa waxay tahay in ilaahay subxaana watacaala kiisaska asaga uu qaadayo ilaahay uu ku raaligeliyo uusan bini-aadan ku raaligelinin qofka insaanka wax walba hadaad u samayso ama dhaqan kasta aad kula dhaqanto ama eeaad xata haddii cadaaladdaro aad u samayso beri danbe hadduu arko waxa waaye tii too lamid uu rabaa inaad u samaysid marka muhiimaddaa waxaa ah oo nafaran haddaan garsooryaalnahay in ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan oo soddonka sano baaba-ah ku jirtay ilaahay aan uga cabsano cadaaladana ilaahay aan ugu dhawaano وح الإله اللي وجوده وذن عدالة وفي عن بركة هذا الأمة سنتين وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته